wanaagsan dawdiyaal meel kasti ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkeenu idinka soo gaadhay kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya istuudiyoha koowaad ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warramaysaa haddii rabiraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka daawadayaal ayaan idiin hayno ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid a guddida kahortaga xanuunka faafay ee COVID-19 ayaa waxay maanta kulan la qaateen culimada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kufsi lagula kacay caruur yaryar oo ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa waxay war ka soo saareen kahortaga xanuunka coronavirus. Ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya ayaa waxay hawlgal ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay ka hadashay sababta ay u joojin weyday diyaaradda Itoobiyaan iyo qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Dowladda Jarmalka ayaa waxay Maraykanka ku eedeysay inay leexsatay sixnad ka kooban walxaha afka lagu xidho oo tiradoodu dhammayd 200,000 oo xabo, waxayna sheegeen inay Maraykanku awood ku leexsadeen. Waagaag dawdayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareeg. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.